بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وضيال صاحب بيال وحاد كسر واتان وحاد كسر سقدان برامشرات كننا هالكن وجنال كنو كلنا يوتيوب كيتوب توراركا قد بدا وقوة وين يان دا وضيال صاحب بيال إذا كوكوسة وقد بدوننا برامشرات كان إذا كوكوسة مقالنا وحاكمد نقونية روشكا يا بربوري يلبق جنتال وقنتال دا ومرايكن كوكود دا يقي كورين ورايان دا وضيال إذا كغيننا duqeymo oo ciidamada ruushka ka geysteen bariga dalka Ukraine sidoo kale ay ku burburiyeen baqaaradii hubka lagu keedinay ee Ukraine ayaa barnaamijkeena Daawud Yalid kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine iyo ruushka ayaa barnaamijkan idinku soo maqan Daawud Yal ku daawan doontaan xogo iyo macluumaad ayaan halkan idinku soo gudbi doona Daawud soo dhawow muqaalkan like sar siina share garay inagu soo biir subscribe ina sar channel ka faragan balalka si durbadii bay ku soo gaaraan muqaalada inuu halkan idin kugu soo gudbino waa kuma asantahay Daawud ila socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markana Daawud waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda hubaysan ay burburiyeen laba gantaal oo ah gantaalada ximaar oo Mareykanka ku sameeyay iyo baqaaradii aamo ee bariga dalka Ukraine. Nidaamyadan ayaa ka muuqan muuqaal lagu eedeeyay shaqo joojinta oo ay sii deysay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Moscow ma aysan soo bandhigin caddeyn dheeraad ah oo ku saabsan sheegashada oo saraakiisha Ukraine ay isla markiiba ku tilmaameen been. Kremlinka ayaa sheeganaysa in ay burburisay laba baqaar oo rasaas ah oo ay ku keedinayeen gantaalada ximaar ee u dhow jiida hore ee tuulo ku taal koonfurta Kramatorsk gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, taas oo diiradda ugu weyn ee ciidamada Ruushka kadib qabsashada Luhansk ee todobaadkii hore. Ximaar ayaa lagu soo waramaya in ay mas'uul ka yihiin dhowr weerar oo lagu qaaday baqaarada ama Ruushku leeyahay ee ka dambeeyay jiida hore ee maalmihii la soo dhaafay. Sheegashada Moscow ee ah inay burburisay qaar ka mid ah gantaalada ridada dheer, kuwaas oo soo ridi kara ilaa 80 kilomitir rasaasta la siiyey, ayaa laga yaabaa in ay ka tarjunto walwalka ka jira Kremlinka. Ukraine waxa yeeshay 4 nidaam oo himaar ah horaantii Luulyo. Golaha Yurub ee xiriirka dibadda ayaa warbixin sidaasi ku sheegay. Mareykanku wuxuu ballan qaaday in uu gaarsiin doono 8 dhamaadka Luulyo. Sahayda hubka reer galbeedka ayaa muhiim u ahayd dadaalka Ukraine ku doonayso inay dib ugu riixdo 10,000 oo askari oo Ruushka oo Moscow ay u dirtay diriskeeda reer galbeedka 24-kii Febraayo. Waxay ugu yeertay howlgal military oo gaar ah. Howlgalka military ayaa ilaa iyo hadda ka socda dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaana wali halkaasi ka sii dagaalamaya iyaga oo bartilmaameedsanaya goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah, sidoo kalena ahmiyad gaar ah u leh ciidamada dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa waxa uu mar walbaba ku sii ammaanaa dadaalka ay ugu jiraan xaqiijinta goobaha ay ka doonayaan dalkaasi Ukraine. Goobaha la burburiyey ee la duqeeyey ciidamada Ruushkan ay ku dhufteen gantaalada ee lagu keedinayo hubka ayaa waxa ay yihiin kuwa dhawr jab weyn ku keeni kara dagaalka, sidoo kalena niyad jabin kara ciidamada dalka Ukraine ee dagaalkaada kula jira ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ka dhawaajiyay in tani ay tahay xanuun, sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan karin. Waxa uu tibaaxay inay bedelanayaan aagaga ay iminka hubka ku keedayaan ayna u bedelanayaan aagag kale si ay ugu suurto gasho inay halkaasi ku keedsadaan hubkooda ayna kala soo baxaan ciidamada dalka Ruushkana aysan waxba kala socon. Laakiin waxaa jira dad sirdoon ah oo Moscow ay leedahay isla markaana ku sugan gudaha dalka Ukraine. Dadkan waxay sameynayaan wax kasta oo ay ciidamada dalka Ukraine ku dhabar jibin karaan madaxdooda iyo sidoo kaleba dadka rayidkooda. Laba gantaal oo ah gantaalada ximaar ee Mareykanku u siiyey Ukraine ayaa sidoo kale la soo wariyay in ay ciidamada dalka Ruushka burburiyeen oo ay dhulka soo dhigeen. Gantaaladan ayaa sidoo kale muhiimad gaar ah siinaya ciidamada dalka Ukraine ee waqti xaadirkan ka dagaalamaya gudaha dalkaas. Gantaaladan ayaana waxay qorsheynayeen
in ay kula diriraan oo ay kula dagaalamaan isla markaana kaga hortagaan duqeymaha ciidamada Ruushka ka geysanayaan dalkooda. Saraakiisha hoggaaminaysa militariga dalka Ruushka ayaa waxay tibaaxeen in ay mar walba u taagan yihiin sidii ay u majaxabin lahaayeen dadaalada ay waday Ukraine oo ah in ay dib ugu soo celiso gacanteeda magaalooyinka lagaga qabsaday dagaalkan howlgalka militari ee ugu yeertay Moscow soona bilowday 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Moscow waxay sheegaysaa in ilaa iyo iminka aysan bagaarin guulaheedii ama yoolkeedii ahaa in ay qabsato Donbass, waxayna sheegaysaa in ay dagaalka sii wadeyso ilaa ay ka xaqiijiso guulaheeda markastana ay u taagan tahay sidii ay u dhabar jebin lahayd ciidamada dalka Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa saraakiishiisa waxa uu ku amray in ay dagaalka sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan ilaa ay ka hananayaan oo ay ka libin keenayaan dagaalkan adag ee kula jiraan diriskooda Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa dhigiisa Vladimir Putin ku eedeeyay inuu dagaalka sii hurinayo isla markaana uu ka qayb qaadanayo hurinta colaadda oo uusan sameynayn wax dadaal ah oo colaadda lagu soo afjarayo amaba lagu daminayo. Wax kasta ayaa labada dhinac ka suurtagal ah, labada wadan ayaana qorsheynaya dhibaatooyin kuwan ka culus, waxayna sheegayaan in dhibaatadu aysan bilaaban balse tan ugu yar iminka ay socoto iyadoo oo badani oo laba jibaaranna ay bilaaban doonto dhowaan. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa reer galbeedka ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in qaarkood ay sii hurinayaan dagaalka culus ee u dhexeeyay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka gantaalada adag ee uu burburinayo ayaa waxay yihiin kuwa isaga lagu weerari lahaa balse waxa uu muuqdaa iminka mid ciyaaraya istaraatiijiyad dagaal oo burburinaya hubkii isaga lagu weerari lahaa loogana qabsan lahaa magaalooyinka oo iminka gacanta ku dhigay. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay howlgallo gaar ah ayuu wada waxa uuna xaqiijinayaa hammigiisa in ciidamada dalka Ruushka uu ka bixiyo magaalooyinka iminka gacanta ku hayaan ama ay ku sugan yihiin. Xaalka masalana dhibaataduna ma yara, mushkiladuna way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka sii dambeysa. Dagaalkana waxa uu yahay mid aan kala joogsi lahayn oo ciidamada dalka Ruushka waxay geysanayaan tacadiyo ka baxsan dhanka bini'aadamnimada, sidoo kale weeraro duqeymaha oo aan loo aaba yeelin kala joogsi aan lahayn ayay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Ukraine. Bariga dalka Ukraine ayaa ugu badan dagaalka goobaha ay ka soconayaan Donetsk iyo sidoo kale Luhansk oo ku yaala gobolka Donbass, kaas oo isna ku yaala bariga dalka Ukraine, ayaa waxay yihiin xarumaha dagaalka iminka ay sida tooska uga soconayaan. Wixii warar oo daawad yaal ku soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like sar siina share garay in nagu soo biir subscribe ino sar channelka Faragam Baraalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada Saliimka ay noogu reeb tan iyo barnaamijkaadna kiisa kale daawad yaal saaxiibayaal intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.